baa ku waxyeeloobay caruur xoolihiina waa naga dul taagan raqdoodii wixii cunayna xoolaha naf ma leh waa wax suntii ku maqan tahay oo yaala oo xidhxidhan oo xerada ku oodan dadweynaha ku dhaqan deegaanka biyashinaha ee duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay alaabiyo dhacay oo isugu jira caano, sharaabyo kala duwan iyo waxyaabo kale oo waqtigii loogu talagalay dhaafay ayaa lagu soo daadiyay deegaankaasi kuwaasi oo waxyeelo gaarsiiyay tiro xoolo ah oo ku dhintay iyo sidoo kale caruur yaryar oo cuntay oo xaaladooda caafimaad hadda lala tacaalayo iyo weliba xayawaanka loo yaqaano daanyeerka oo isaguna dhibaato xoogani ay ka soo gaadhay alaabahaasi dhacay ee lagu soo daadiyay deegaankaasi waxaana Star TV oo goobtaasi booqday uga warbixiyay gudoomiyaha tuulada biyashinaha iyo odayaasha kala duwan ee ka tirsan deegaankaasi waxaanay baaq cabashaa u direen dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo iyadu arintaasi ku shaqul leh una xil saaran shacab ilaalinta deegaanka waxaanay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada alaabtaasi dhacay ku soo qubaysa deegaankaasi waa kuwan odayaasha deegaanka biyashinaha arintani ka hadlaya halkan waxa ka dhacday dhib weyn dhibtaasoo dad iyo xoolaba leh waxa weeye xashiish baalkan lagu soo daadiyay raashin dhacay raashinkaasi nooc walba waa sharaab baasto ciyaalkii xoolaha way cuneen waxa weeye xoolaha wad aragtaano oo kuwa ku dhintay waxa weeye waantii abaaraha kasoo hadhay dadkiina waxa weeye waa sakraad oo qaar baan soo daweynay marka haa marka waxa weeye dhibta ciddii horta halkaa ku shubtay waxa weeye kama hadhayno yaa dowladdana waxaanu leenahay dadka iyadaa ka mas-uula waxa weeye waddanka iyadaa ka mas-uula arrinkaa in wax laga qabto waxay dad iyo xoolaba horta dhibaata inagu haysaa laakiin waxaan u sheegaynaa dowladda waxaa ka maqan qaybtii dabagalka anba ahaato dowlad hoose ama ahaato dowlad sare ogaanshihii dadkiiyo dhibaatadiiyo wixii meeshii xooluhu macaa biyuhu marayeen qudhunka uu taga marka waxaan leenahay arrinkani dowladda isu saaran yahay inay wax ka qabato iminkana ilaa maxkamadda waanu geynaa arrinkaa oo lawyer baan u qabsanaynaa deegaankao dhanna waan iskugu keenaynaa waa aragtaan meesha ka dhacday iyo waxyaal xoolaha dhintayna waa arkaysaa wax weeyaan waa wax aan laga waantoobayn oo lagu soo rogayo meesha marka de waxyeeladeediina waad hawbteen xoolihii raqdoodana waa aragteen waxaan leenahay de waxaa dowladdu waxa ka qabato waxaanan leenahay de dowladda hoose xashiishka qaabilsanayd waxaanu maqalay inay ku wareejiso cid dabagala inaanay ku samaynayn waa la arkaa way muuqataa marka waxaan leenahay waxaa dowladda hoose iyadaa lahayd shaqada waxa ka qabato iyo tasaraba dhibaatadani mid nagu cusub maahayn dhoweyd ba wayna haysatay muxogaaye marka way dhacaysay dhibaatadani dhibaatadaasoo u badan xashiis aanaan garanayn aqoonna u lahayn oona looga keenayay magaalooyinka annagoo ah magaalada Hargeysa jaarkeeda xaafadda biyashinaha dhibaatadaasoo ka dhacasa xashiiska xashiiskaasoo ay cunayaan caruurtii yar ee maatadii maadsada wayna way naqaanaa maga waata nacnaca aabuhu u soo qaado nacnacyo bannaan loo dhigayna maxaad u malayn xooluhu waa meel sokee maanta waxaan u baqannaa waxa weeye ubadkii yaryaraa waxa meesha waa waddo waxaa marda arday aad u fara badan oo iskuulka taga biyashinaha xaafadaha ka kala yimaada had iyo jeer waxay arkaan ubadkaa yari nacnaca waddada daadsan ma garan karaan ma garan karaan nacnaca iyo sharaabkaasi wuxuu yahay iyo cid u dhigtay iyo inuu mid dhacay yahay way cunayaan marka waxaanu leenahay annagu waxaanu u haysanaa unaan u daba fadhiisanaynaa waa dowladda hoose alaabahaasi dhacay ee lagu soo qubay deegaanka biyashinaha oo ay cabasho xooggan ka muujiyeen dadka deegaankaasi oo ay ku waxyeeloobeen caruur iyo xoolaba balse arrintaasi oo aan isri wax ka weydiiya dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo shacabka magaalada Hargeysa u xilsaaran ayaa ka gaabisay inay arrintaasi ka jawaabto xamse jaamac xuseen xamse wowo telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa